astaynta saldhigga tayaynta maxay tahay? Maxaan tayaynaynaa, see u tayaynaynaa, dhinacyadee tayaynaynaa? Waa arrimo muhiim ah oo iyadana in la fiiriyo. Waxaan rabnaa inaan tayeenno dhinaca amniga, oo ugu horeyso inaan hay-adaha amniga dib habeyn ku sameyno, dhinaca tababarka, dhinaca istaraatiijiyada, dhinaca agabka iyo dhinaca howlgalka intaba. Waxaan rabnaa inaan tayeenno dhinaca dhaqaalaha, oo aan rabno inaan hagaajino nidaamka maaliyadda ee dalka, dakhliga iyo kharashka, inaan sameyno ilo dhaqaale oo cusub, in aan abuurno habka kobaca dhaqaalaha traditionkii dadkan u yaqaaneen oo ku sanaysnaa donoriska, inaan ku darno nidaamka investmentiga, iyo in dadka gaarka u leeyihiin inay mashaariicda waaweyn ee dalka ay qayb ka qaataan, oo matalan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, erboorada, waxyaabaha la mid a, iyo waxyaabaha aan kari karin inay iga galaan. Dhinaca shuruucda oo runtii aan hadda gacanta lagu hayo, oo khubaro gaashaan iyo maxamed xasan barre ay ka mid yihiin, oo ah in mar labaad lagu noqdo shuruucdii ku saabsanayd hay-adaha dowladda iyo sida ay u wada shaqaynayaan, iyo shaqooyinkooda oo mararka qaarkood isdhexgalay sidii loo kala saari lahaa oo dib iyadana loo habeynayo, iyo dhinaca shaqaalaha ugu dambeyn oo iyadana shaqo badan ka qabsoontay, oo biometric laga dhigay, oo la tiro koobay, oo masawir iyo fara laga qaaday, oo akowna loo shubay, oo la rabo marxaladan hadda tiro koob saxa daqiiq ah baa la hayaa. Meeqaa shaqaalaha dowladda waxaa ku xigi doona? Shaqaalaha dowladda sida effective u yihiin, sida shaqada usoo xaadiraan, sida hawsha u gutaan, waa waxyaabaha dhiman. Intaas waa maraaxisha Puntland aan ku soo koobayo sida ogtahay.